waa codsigiyo markaa sdcga soma gowraabiha markaa kusoo celcelinayo isagoo mudan layaab ka dhigayo waxyaaba badan su-aalo badan bay isweydiinayaa marka maxay ahayd jawaabta waraabuhu kugu soo celiyay markaa ka codsatay in cuusan okay ha wuxuu kuleeyahay markaa waraabuhu caam ahaan adduunyada cagta meesha saadhiya cunaha wax kuu mara casiis baa qorsheeyo calaf way kuu qoran ana waxaan caraabada baahida la cararo cidagu horay tiigsado cad baruura iyo jirmiya caawo ii yimid waan guuleystayday soomaa markaas haddana wadewati adigi lahaa waa cabsi badan yahay haddana u baqanayaayo haddana xusleyn mise mudo tuul cidlaahaya caad baan arkaya waxaan arkaya runahaa intee mise cad weydiin iyo cid baa kaashaysa cod doonaya taaguley bal cadday warkaaga oo cadrad yahay wax ii sheeg waxaan kusoo hagaago bal inaan iska ka celiyo inaan ku caawiyo mitoona ha dabeetna inantii waa markaa kusoo noqonaysa waxay leedahay waa cajiib adduunyada waxay ku leedahay anaa kuu cadeeyay ciddaad arkaysa caad maahay waa ani colna maahay waa nabad calaq maahay waa magan anigoon calooshiyo cindigayga kubaxayn cid sidaada qurux badan ama aqli ka waafiya martii inay ka caabata caawana waraaba waxaan kaa codsanayaa caamiyo indhaloo ciddiisii ka lumayo itaalciilay baane ciirsi kaala ii noqoba kule maray halkaa markan maray waxaan xasuustay in halkaan kugu yar laabtee markan waraabaha isaga hor nimiday meel cidbaa waxaan xasuustay hees waraabo kan yaan oranaya dhibaaxa ay kula hadlaysa inan aan xasuustay intaan samayn erayadan dabadna waxay leedahay miigina libaaxo mudanaha dugaagow way ammaanaysaa ma ogtay markaa kaley wax walba faa'iiday leeyihiin ilaga faa'iidaystaana oo muhiim dabcan haa waraabe in ciirsi la bida laakiin dadkiina wax ku cusub waxaa rajeynayna fikirkii markaa daawadayaal fikirkii laga aaminsanaa waraabe inuu qeybta xun amaba si aanu lahayn soo dhaweysi mar raba uu isbedeli doono oo siday xaawi ciirsi uga bida qaar badan oo inaga mid ahina ayna markaa ciirsi uga bidi doono marka ay ina qabsato ha cabsanaadan leeyahay saaxiibayaal wataay waraabaad ciirsi bido waxaad tiri caawi caawo amabase maanta haddii aad halkaa noogu yara noqoto ugu dambeyn adigiyo waraabihii ma gaadheen meesha aad ku socoteen amase qaab sidee ah ayuu markaa caawimadaadii u kuu siiyo markaa aad ku gaadhay halkaqofkalii runtii socdaad ahayd sidaad ii sheegtaywaraabihii gurigii ku geeyey mise waraabuhu wuxuu ahaa mid wanaagsan waayo waa u oofiyey codsigayga wuu oofiyey wuu aqbalay waana caawiyey xaafadiiyo halkaan doonayna waa ogeeyey halka ugu dambeysa heesta waa kiigu lahaa waa cajiiba dunida cadceebdii dhacaysaiyo waagii soo cadaadaba cibaarad arkaysa goorma cilaaqaad cidda noo horreeyo ciirta naga dhexan jira okilahaa markuu intaa la yaabay haddana yidi hayeshe cudoonay caws baan magantii halaynina dhaqankeennan culus iyo caqliga iyo garashada waxaa dirkaygu siyoon kugu caawinaya iminkanan cudoonaya ciddii ku geeyo cuskoosa intaa soo raacmilay marka anuu gacana maliyan ku hareer soconaya no waa inaad sinteeda cuskataa bu kuleeyahay oo qabtataaba marka sayntii waraabahaad runtii cuskatay bal markaa dareenkaaga sawir nooga bixi maxaad islahaytado ballanta miyuu kaaga bixi doonaa mise guriga hugeyn doonaa aad ba maasantay kolay fikrado la isweydiinaya weeyaan markaa dee aad wax aanad weliga arag aad la kulanto marabaad cabsanaysaa marba kolba fikradaada maskaxaada wax cusub baa kusoo dhacaya anu waqtigaa runta waxyaama isweydiinaya waxaa ka mid a uu kahor socda ama dib kugu soo jeestaa horta ya ama ku yiraahdaa markadhisaynta qabso ama yiraahdaa afkayga qabso taasaba igu daraan laa sidaa kugu qaniinaa ilaa wakiil ahaa hadraawi marw ka hadliyo waraabaha maxaan ku yidhahdaa de anigu wuxuu yihi xoolaha ma cuno inaan cuno uguma talagara waraabaa yidhi laakiin wuxuu yidhi waxaan isdhahdaa uun xoolahan baylahdaa celi iyaguna iga cararaan markaamay gacanta afka kusoo qabtaa bu yidhi lan gacan malihi culistiisiba ilaalahayd umu kasi markaa markaanaxusna ama ku yidhahda afka kugu qabanayaayo taasunba igu daraan lahaydba tiina ilaa igu baabaadiyo saynto bi yir cosko saasan markaaad igu darantaasaa ma sigan dabcan haddiiba ilaahay kaa soo badbaadiyey oo waraabo wacadkii kasoo baxa waa nokow
أنا يدعوه يا شباب. Okay. مركا بالوحي أنت هكذا مية هدي أنا جانا قبسط وان كل يرن دونا. أكيد سداد. سداد أوكله. حاول بتك دعوه شو سؤال بدنا بدو عن سوي وح سؤال بسويديني يعني. Okay. حاول مركا عينك بدي ورابها. ما دامو أتقص شكل قصة دي سي سي وحيدين كنا لحمرين. بسويديني أنت لو حاول مركا إمس تشر بيع هاد. مركا ترى هاد حق. دوراما سنت قبسط قاركوا حكم رميان وين ويني إيو ميان مي وينين بل. تاودي أشي أنا يا أديبه نوع فايديني مركب ورابها أتس أركتين هم عين ك كعطسي هم سكر بدال هذا هاي أدبه ما حسن تي ولا لا إن رنتي وسؤال سويدين مثلا تذكرنا سويدين يعني لكن مناي مركن ده هذا أنا إنت حسن تيري يا ورابه حلي قصة قرنا إنت بدن تذكر مرة مستع يا لكن إيش كي صح ذا وحي هاي تيجي تربنا أختك ورابه قلنا يعني ورابها على السكور نمدي عشان سدت شد لكن في سكون على الأرض ورابها كل عين بس تي سقصة ده طبعا حرنا كرا يوم ده دروفت أيا كانت إن دون تين حريص تارك يوم بيل مي يوم بيل يسمع أتا كون حريص دي سوى حلا ده عفسدك أو مركضوا ح أنا أركنا يتك عفسدت لكن مركض ركضوا ده دون تبقى كورونا عفسد بدينا بسح أنا بد ما سنتهاي een waxa filaya dabcan in shaki badan daawadayaalo idin kaga jiray iyo habnoorleedka iyo sida ay xawli hawlaheeda u qabsato haday tahay sheekada ee waraabaha iyada dhex martay oo meesha ka maqneen ha ugu weynaato inay isweydiinaysan kuna mashquulsanaydeen markaa ay mise jirbeeyeen qaar badan idin kamid inay ku murmayeen waxa filaya inaad markaa aad ka dharag ka wada dharagnay idinka iyo anaguba hawa gaasina madab aan ka muuqato in kula yar yar ismiley. Haddaba sinti soo aqsqatay. Adbaad ma sanfa. Dadku inta badan waxay isweydiinayaan dadka qaar aan ku arag talo hawa. Aniga oo uga warramay doona sidaa tahay barnaamijka gudigaas. Adiga raaliya. Waxaan ka sii cudur daaranayaa in maahma jirtay ahayd nin ma shaharki weydiin gabadh la daday. Haa. Ay. Dad dabcan tirada aniga iyo daawadayaasha. Haa. أدم حسنتي أول ما حسنتي ولا علا كلية المركز اللي راح أضد أحلى جاد دم مركة هذا اللي مو يديهم أنا طبعاً كسرتي ذا يوم ده أدو وحكوا بعد يوقفكم السكحد يسأل بالقيمة يوقفكم لقيب بلعبه عشان يتبى تركيسة عشان يتبى تركيسة أنا أورام بس سنة تركيسة إلا أنتو كردي منا سنة كستو سكر ده السكحد يصح أسباق سكر ده قاب أسباق شقيسة سيو كل دون تبي عادك كل دون بلايا مركز ويدز سنة كيجا dadka cilmiga la markii buu waxay ogaanayaan sida maskaxdu u shaqeynayso sida ay dabeecadeedu tahay ayuu ogaanayaa marka miyim weynad iyo dad badan uma hasan tahay in dadidu wax weyn in markii hore idin aku sheegay ma lahayn leenay in waxaan dhashay 1993 bisha kartonaad kowdeedii si taariikhday buu qoran waqtigaas aan dhashay عمر دولا لويدي هذا كهله دادي سو يرى على نقه كان حكى له وركان سو يري عمره بيسجل بحته سيد عمر وانو وين كان بركا حاولني وقف وين كان ما انت طبعا ما شاء الله هاي مو فتينا ادو دايرتهي لكن عقلي قال اي دال هذا مره مسخحتك كنت جرتها كوي مره لون كرا دال هذا انت تاي ما شاء الله ادن كو غاب لينا بل مر كلا هدي ان كو نقضوا ابوانا حاوا اوغ سو hal celi ama simaaso in ugu cabray dareenkooda iyaga oo muujinaya in la dhaceen hal abuurkeeda suudaaneed iyo huma gaay adeegsanayso isna dhankiisa waxa gabay haawo ugu soo falceliyay ama si ugu soo sameeyay aan idhaahde abwaan aad u daayar oo ku dhaqan magaalada Hargeysa oo leedahdo Ibrahim Masxaf tawashoon ahsan alxamdulillahi wahda salaatu wassalaamu ala nabiyya ba'da ugu horey aniga magacaygu yahay Ibrahim Hussein Daawud kuna magadheer masxaf in maasada hawadeeman oo in halkan ku dabi doona waxay ugu dhalatay kadib markii aan daawaday barnaamij Cabdiraxmaan Bataash uga dubay Xaawo Jaamac Cabdi kadib dareen calin ayaa igu dhalatay inaan dareenkayga suugaan aan ku cabiro in waxaan halkaa ka hal abuuray magaceeda la yiraahdo Howard Diamond in haddii aan idin bilaabana waxay ku bilaabaysaa
afka xaajintiisa iyo xarakaynta hadalkii xoorkii mulaaxdii murti loo xidigiyo suugaanta waa xubin lagu wada xidhiidho, waxaa lagu xurmeeyaa qofku xiise geliyo bay lagu xasuustaa. Gogolxaadhka dulucdii xero dhaqanka heestii ana xarafka maafsada waxaan kuugu soo xulay. Xayndaabka sharafta alla kugu xideeyo, xilkasnimiye garasha rabi ku xambaarsho. Xaaway haweenkii xaawalay dhammaanteed, waxaa tahay xulkoodo. Xeerbeegti talisii xoogaalka noloshu rabi ku xukumayo, xikmad awran baa tahay. Xulashada haweenkii xidigtii filkeedey. Xusulduubka waayaha xasilashada aqoontii xirfadii dadaalka lagu kala xilmadanyo. Dunuduna xayaabiye xunba lagu hungoobiye xoog caara weeye. Inta xayiga lagu yahay barashada xadiiskii iyo xifdiga iyo qur-aanka iyo xuska iyo sunnada nebi xajiyo hasii deyn. Xulashada haweenkii xidigtii filkeeday waxaa tahay qof xalan oo xiqdigii iyo cambaartii xumihii iyo dhibaatada ka xoreeyey eebo xushmadii iyo karaamiyo xurmo lagu majeertee xigsashada islaamkii xidhiirkii iyo dadnimadii xaqa waalidiinta iyo xididkii iyo sokeeyaha xajiyo hasii deyn. Xulashada haweenkii xidigtii filkeeday rabbigay xasradii xadaafiirta dunidii xagashiya kulayliyo ibtiliya xanuun iyo xanafkaa fogeeyo xamdi iyo kuwaar nabad. Xulashada haweenkii xidigtii filkeeday xariir aan caljabin iyo xiisaanka dumarkaay xurarcayntii dunidii wanaag iyo xaq dhowre xamdi iyo kuwaar nabad. Xulashada haweenkii xidigtii filkeeday xashrigii qiyaamaha xaaway ayaantu soo xoomo aadmigu warwarkii xisaabaha mawlaa xakiimkii xasilooni kugu beer xuladadii cadaabtana xub adag lagaa saar xarumaha jannada iyo kuwa xawdka ka cabee ku xadiraya noqo oo xaasaskii rasuulkiiyo xudeefii hureyrana xirtoodii lagaa yeed. Aamiin, aamiin. Xawa, waxaan aad u jeclaystaa runtii mar kasta oo haddii aan israaxdo dhinaca madadaalada iyo muusiga hees runtii aad ii soo jiidata aniga mun ahaan. Waxaa qaaday laba fanaan oo ka tirsaneen kooxda Nasa Stars baan leedahdo Ifraax iyo waliba si gooniyaan xuse ee Khadar Aadan heesta leedahdo Tuutsi iyo Guuri. Waxay qisada ay ku timiday iyo ereyada qaar ka mid ah. Aad baad u mahadsantay horta kooxda Nice Stars waan salaamayaa dhammaantooda. In Qadar iyo Farxan oo salaamayaa. Heestan waa Duudsi iyo Kul. Waxaan oran karaa waa ereyadii iigu horreeyay munaayo jacayl aan sameeyo. Yaa, waqtigaa waqti aan da'iraab ahayd. Ilaa 2008 ayay ahayd markaan sameeyay qisadan. Labada kun sideedii inaan dadka wax ka sameeyo ma aanay suurtagal ahayn. Laakiin waxaa iga haldiyay dareen jacayl oo aanay igu dhashay ba. Adiga kugu dhashay. Haa. Aya qisadan sabab u noqday inaan sameeyo heestan Duudsi iyo Guul. Erayda kale hadda wax kaaga xuso. Waxay horta kaga duwan tahay heesaha jacaylka ay kale wax weeyaan. Inaan indhalo oo wax jeclaatay. Inaan tii indhahaleed markii inaanba jeclaatay dabadeedna inankiibay u tagtay kutira waan ku jeclaay hoono. Dabadeed taasu cajiib ka dhigay buu yiri adigoonay arkaynin. Seedii jeclaatay ma jeclaayaa bay ku noqotay. Haa, xagguu ku soo maray jacaylka. Ajiib. Dabcan dee waxaan filayaa in marka qisada iyo heesta iyo barnaamijka gudihiisa ee dad badanoo fikrada qaldan amase dhinaca kale wax ka eegaya ay aaminsanaayeen in dawdayaalaad bedeli doontaan fikirkiinii ku aadanaa arintaas. Xaawa waa dabcan garashaday ku xidhan tahay qofka bini'aadamka. Anigoon kaa dhex gelin markii aad u tagtay ee tiri sidaasay walaale wax u jiraan. Sidii aad u tustay kuuri i tus siday wax u jiraan amase sidaad ku aragtay bal qaabka markaa qofkaas aad u tustay aad u martay dabcan anigu waxaanahay shaqsi dooq leh, wax jeclaan kara, waxna diidi kara, qof han leh, wax hiigsan kara, waxna aan diiday yacni aan doonayn. Marka wuxuu ka mid noqday dadkii yacni waqtiyadan soo barbaaray gacanta ahayn jiray isoo barbaariyay aan oran karo waan isla soo barbaarnay ayuu ka mid ahaa. Kadib wax badan baan ka bartay dabeecadihiisa, dhaqankiisa,
aqoontiisa. Kadib waxay ii sahleen inaan qofkii aan ka helo dhahdo walaa shaqsigani waa shaqsi u baahan in la ixtiraamo oo la muuneeyo oo la jeclaado. Kadibna jacaylkii kadib ayaa waxay igaga yimiday erayadan ah sidii jeclaatay. Intaa kagamaan harin waxaan isku dayay runtii dee inaan sida ay wax u jiraan ama wax u jeclaan karaa dhugo ama aan ku dooran karo shaqsi aad tustaad u sheego. Ha, waxyaastana sameeya markaa duusiigu. Duudsi marka la leeyahay iyo guul waxaad moodaa laba erayo isku soo horjeeda inay yihiin heesta ku dheeda sidaas ininku wati ee labada biijka hore uu interfiraya ay su-aashan bu iweydiiyma dhici karto adugu ii sheegsad dhici kartaa qof indhala inuu wax jeclaado ayuu weydiinayaa. Kadib markaan u sharaxo oo u faahfaahiyo ayuu markaa aqoonsanaya u aqbalaya le waa dhici kara sax wean erayado kale hadda wax kaaga xuso waxay ku leedahay duuggeena dhaxalkii maahmaah da weyn baa deeqa waxay tiri ruuxay laabta doontiyo darina cashaq lama dado anadoo ku yaab leh dayrtiyo gugii hore halkan markaan dirsanay tawfiiq iyo dooxadii mudug tawfiiq iyo mudugu halkan isku baranahay weyaan sawdoog jacayl iyo turaac cashaqmay helin dabadeed halbuulaha wadnaha igama degin anuu dayma kugu adag dhaayuhu ku daalacan naftaydaa ku doontay deeqo maxaadara mikla su-aashii bay soo dhigtay inantu markaa ay qalbiga ku haysatay. Kadibna isagoo ka jawaabay wuxuu ku leeyahay dhegtu waa da-weyntee duqii waaye soo jiray deeqaay wuxuu yiri inkastoo da-weyntahay intaa dunida nooshahay darsi aanad baran iyo wax kaa daahan baa jiray anaduur xulkaygan waxaan uga dalnayahay anigoon ku diidayn xikmadooda baa tiri isharaxa deeqaa qalbigana daweeye adoon dayma igu arag caashaqan ku daashada sidii kugu soo degay deeqaay baliishe wuxuu adeegsanayaa mahmahdii ahayd waxay indha arkaan bay ilka gooyeen taasoo adeegsanayaalaakiin meesha waxaan ka maqnayn in qof bini aadan oo ilahay muumay uu yeelan karo dareen damac hiigsi intaba oo runtii aragga qofka biniaadanka ah ma aha arag yani ka dhow ayaaba maxaan dhahdaayey ilaahay sida ugu talagalay ahaydoo markaas adiga kaa maqan laakiin waxaa mudan daawada in qof kasta dareenkiisa la ogaado inuu leeyahay hankan ka fog iyo dareen halka aynu arkeyno ka fog oo ah dareenka qalbiga ma jecli inaan kaasi dhexgalo intaa inka badan bal idareensii waxay hadhay un inaan faahfaahiyo su-aashani horta haloona ka jawaabo sooma dabcan oo tiraahdo dee sidaasay ku dhacdo dabcan markaasay kuleedahay hadday diifta igu taal layaab deeqo kula tahay qalbiga wax doortee dooqu maahan dhaayaha anadu iyo muuqmidno kuguma dooran ee duntaada gobowaan marka labay soo dhigta ma arkaysa anaduuyo iyoyo muuqmidno kuguma dooran okow duntaada gobowaan anadoo rageedow diinta iyo dhaqankiiyo dabciga iyo dulqaadkiiyo dagubti iyo murtida da-dabaad ku dhaafto kaaga doorta qeyrka halkaasay marisa markaas wey marka waa qabalayeen oo guushii la gaarayo uu leeyahay markaas halkaas ay guushu ka dhalanaysaa markaasuu ku leeyahay dee duul horeeto mooye deeqay ma filanayn dadka maanta nool ama inan da-daadaa dagubta adooda inay odhan sadiiq ilaahay daybay ku siiyo maskaxda waa door daymadaada waa luul markaasuu marinaya maasha allah daawada waxaan iyana meesha ka maqnay qof kastaaba inuu dareemi karo waa qofkii markaa damiir leban dhan karaa dareenka qofka kan haya dabadeed markaa wixii la gudbanu qaban karo laakiin markasta barnaamij markasta shabakada haqabeel iyo barnaamijka kaydmaal wuxuu halkan idinku soo gudbinayaa mar kastabana uu diyaar u leeyahay inuu bedelo dabeecadaha markaa dadka qaarkood ay ku dhaqmaan oo markaad dhinac ka egto aan wanaagsanayn waxa uu taagan yahay markasta inaan dhinaca toosan u dadka markaa ugu jiheeyo uu ka tuso dawyo kala duwan iyo dhinacyo kala duwan duca dabcan aan kusii dheeraan maayo taxaawa gabiyay isbedelay ba dareenmahadmahadsantay walaamahadmahadsantay cajiib badan bay ahayd ma jecla inaan kusii farfaro oo dabcan dee dareen qof qaba waa tahay adigoolaakiin waa dareen laga bogsaday imika waa dareen beri hore ahaa waa dareen laga bogsaday adigoo iga raaliya
dareenka markaa jiray xaguu ku dambeeyey? Runtii dadku way isweydiinayeen, haa, laakiin jacaylku waa wax qofka bini'aadamka ku dhaca, sidaan aaminsanahay. Kadibna haddii uu waayo adigoo beerto kale, tusaale ahaan, beertu way dhalataa oo la beeraa. Qofka wanaagiisa markaad aragto, jacaylku kugu beermayaa. Laakiin hadduu kula barbaarin waayo, ma sii jiray. Waa beerta haddaan la biyeynin oo subax kasta deeloo kalahayn, way qalalaysaa wada aragtay. U baqlaya. Marka dee in badan muu sii jirin jacaylkeenni, waxyaaba duruufo kale oo soo dhex galay awgiis. Tahay aad dad mahadsan tahay. Sugaantaada dabcan, sidaan hore kugu sheegay, maxaa qaarinka barnaamijyo kaloo kala duwan ayaynu markaa marba dhinac kaga malicsan doonaa. Laakiin waraysi baynu inta badan soo wadnay. Waxaan jeclahay aniga daawadayaashu markan inaynu ku wada masano markaa usoo qabto heesta halku dugyada leedahda deef deef sidii iyaduna ay ku timid iyo qisadeeda. Mahadsan tahay. Horta waxaan salaamayaa fanaanka heestan qaaday, runtii ah qof aan qaaligu ah, dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo afkiisa fahmaysana qaali ku ah. Waa dhaxalkii uu nooga tagay Maxamed Saleemaan Tuba, ninka la yidhaahdo Maxamed Xasan Maxamed Tuba Cire, qarnida dambe wax dadku yaqaanaan malaha Maanqabootiya loo yaqaanaa. Aad baan u salaamayaa horta, waana runtii qof igu qaali ah. Heestan deef waa adigu laba qof oo isjeclaa, kadibna mid kamida waddankii wada joogeen uu ka tegay. Marka waa dhoof hees, qofkaa dhoofay ood jacaylkiisii dareemeyso. Iyada ma dhowaan baad samaysa markaa, mise waxay ku jirtay qisooyinkii hore? Wallaahi waa ay dhaweyd iyadu, waa ay dhaweyd. Dalabyo kala duwan oo badan oo bulshada ay ka yimid baana qasbay inaan sameeyo heestan deef. Haddaan dhaayihi ku qabanayn dhawaqaaga macaan nafta aan ku dheefshay, telefoon soo dhaciya dhambaalada hayga jarin. Si wanaagsan buu qaaday tabacyara. Aad baan u salaaminaa. Ma ku darso laxamka cajiibka waa ninka sameeyey weyaan, isagaaba ku laday aad iyo aad. Waxaan sidoo kale salaamayaa musishinka qaaliga isagoona heestan atumay, runtii qof aan saaxiib qaaday isdhownahay ah Maxamed Xaaji. Aad baan u salaamayaa. Waan gartay inagoo gabagabadii barnaamijkeena kusii dhawaada, yaad jeclaan lahayd inaad barnaamijkan ka imaan shabakada Xaqiiqeen fursadan aad uga faa'iidaysato markaad ku salaamto? Aad baad u mahadsan tahay. Horta ugu horreyntii waxaa salaamayaa dhammaan bulshooyinka caalamka ku nool ee kala duwan, caddaanka iyo madowga leh, noocyada badan isugu jirta. Aad baan u salaamayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta. Inta kadibna waxaan salaamayaa, si gaar ah u salaamayaa intay afkaaranaysaa oo ah dadka Soomaalida. Waxaan intaa kadib ugu horreysiinayaa labadeeda waalid, hooyaday Saare Maxamed Cilmi, aabbahay Jaamac Cabdi Xuseen. Aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo sidoo kale salaamayaa dadka runtii qaaliga igu ah ee isoo barbaariyay, ee runtii aan oran karo la'aantood waxa u maana noqdeen. Oon ugu horreysiinay macalinkii qaaliga halkaa iga soo eegaya, Ibraahim Masxaf, oo leh macal Ilaahay ku daayo. Aad baan ku salaamayaa. Waxaan sidoo kale salaamayaa macalin isaguna qaaligu ah, macalin runtii aan oran karo waa barbaariyahayga labaad, kobciyaha maskaxdayda, ninka la yidhaahdo runtii markii ugu horreysay
ninkii maan soo dhiirigelinayo soo tiriyey walow aabwaaniin badan oo ibraahim ka mid yahay macalimiintida qaaliga ay ku maamuuseen ninka la yirahda kayd maxamed cabdalle oo waddankaasi kanada jooga abdun salaamiya waxaa sidoo kale salaamiya dhammaan bahda fanku meel kasta oo ay dunida daafeeda ka jooga salaamiya gaar ahaan inta hargeysa ku sugan kooxda nice staris oo ahaa aan oran karo waa digmada aan ku socdo abdun salaamiya hooyo bax daahir qof qof ma sheegi kara kolay qada rambo oo si gaaro salaamayo gudoomiyaha kooxda dalmar abdun salaamiya waxaa sidoo kale salaamiya ninka la yidhaahdo axmed wali furile oo isaguna ah saaxiib dhow aan qaaligu ah abdun salaamiya dhammaan kooxda xidigaha geeska iyo dhammaan bahda fanka si gaarano salaamiya afwaaniinta da-da yar ee iminka fanka kusoo biiraya runtii aad baan salaamaya anigu ku jira dee samaha abnitoodin baa isku daray aad baan salaamayaaaad ka qaadanaysaa dhinaca fanka iyo sugaanta oo hablaha inta badan lama arki jirin waayadii hore yani dhulka soomaalidu ay degtaa mase guud ahaan dadka soomaalida ah in la arko dumar afwaanina waxaa ugu badan ee dumarku qaban jira waxay ahayd in lagu arko buraanbur iyo hees hawlalyo wixii la xidhiidha laakiin maasha allah aad baan kuga hambalaynaynaa marka anigii adiga noqoto anigoo ardeedaadaa noqonaya maldhow ana microfon soo qaadan doona ee bulshada sheegi doona dadkayna qaybin doona aad baan u salaamayaa dhammaan bulshaweynta adiga si gaaran ku salaamayaa injineer maadeeyo halkaa iga soo eegay waxaaley inoolo dhammaan dadka waxay magacayga muqayo garanaya waa salaamaya masoo koobi karee rajaynaya mahadsaned xabibti anana aad baan ku salaamaynaa aad baan kaaga mahadcelinaa waqtigaaga qaaliga ah ed noo soo hortay iyo sida wanaagsaneed markaa barnaamisha uga qayb qaadatay hore u wad hayaankan ku leeyahay halkaa ku joojinayd waa tahay daawadeel intaas ayaynu ku soo afmeeraynaa barnaamijka kaydmaal oo ay nagu marti ahayd afwaanada da-da yar ee xaawo jaamac cabdi xaawo janno tan iyo intaynu barnaamij dhigiisa ah ku kulmayno waa soo jeedintii mune maxamed cabdi munashiima habeynta isku dubaridka daaragtarka kamaradda iyo farsamada sida fiican aad u daawanaysaan cidii samaysay oo ah injineer maxamed cabdilaahi ismaaciil maaday dhammaantayo barnaamij dhiggiisa intaan ku kulmayna waxaan idinku dhaafaynaa isma dhaafna.